ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tagay xerada ciidamada General Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwii dhawaan tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea ra'iisul wasaaraha Xamse oo la hadlay ciidankan oo dhawaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii al-shabaab looga saari lahaa meelaha ay dalka uga harsan yihiin waxaana uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kalena waxa uu dhalinyarada ka tirsan al-shabaab ugu baaqay inay dawladda isku soo dhiibaan inta aan la qaban iyagoo dambi gacanta kula jira sida uu hadalka u yiri waxaan rabaa inaan idiin sheego waa la idin sugayay laba qolo aad isugaysay qolo imaanshihiinni iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reynreyn bay u tahay waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna qolana way idin sugaysay laakiin waxa idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahar ayay leelxunyihiin labadaas gruub baa idin sugayay gruub idinku faraxsan oo le ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaaba haddiin ciidankan duufaan ciidan caadiya maaha waa ciidan la sugayay oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen dadka soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad dadka jooga waa tiradii ugu badnayd oo xoog dalka soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan marka indha badan baa laydinku fiirinayaa aad baa laydin jecel yahay aad baa laydin sugayaa waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saa dalka aad uga horeysaan cadowga indhaha aad laydinku hayaa allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan waxaa kaloo saan sheegay cadowguna ugu xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay ayagana waxay ka fakarayaan xaggeed aadaan seed isu dhiibi doontaan seed u carartaan mar hadday soo hawlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran sii joog aad sii joogtaan soomaaliya way soo gebagabowday.